madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa deeq xoolo noola ugu deeqay xarumaha agoomaha ee magaalada Gebiley dhaqtarka dhimirka jeelka weyn ee magaalada dhaqtarka Tiin Beyda iyo goobo kale waxana deeqdaasi xoolaha nool ee madaxweynuhu ugu talagalay goobahaasi gaarsiiyay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli iyo maamulka gobolka iyo ka degmada waxana wasiirka iyo maamulka gobolku halkaasi uga mahad celiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland deeqdan xoolaha noola soo gaarsiiyay goobahaasi jilicsan iyagoo ka hadlayna wax yidhaahdeen waxaan maanta halkan u joognaa waxa weeye inaan wareejino deeq madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay bulshada inta ugu itaalka daran leh iyo dadka hawsha ugu badan haya bulshada oo ah marka koowaad laba xarumood oo agoomuhu ay leeyihiin iyo maaragtay xabsiga weyn ee jeelka sidoo kale ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska isbitaalka dhimarka iyo isbitaalka TB-ga madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay xoolo nool oo ugu talagalay in loo qalo maaragtay nafaqeyntooda iyo ay qayb ka qaadato maaragtay marka madaxweynuhu waxa leeyahay madaxweynaha aad baad u mahadsan tahay DC qayb ka mid ah runtii haddii ay noqon lahayd xarumaha agoomaha iyo isbitaalada iyo jeelka iyo runtii askarta kala duwan ee ku nool gobolka hadii ay noqon lahayd booliiska iyo asluubta iyo militariga inuu xusuusto maalintaa oo uu deeq xoolo noola runtii uu anagu aan uga wakiilnahay aanu maanta ku wareejinayno xarumaha loogu talagalay aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadcelinayaa annaguna waanu guddoonsiinay aad baan uga mahadcelinaynaa runtii deeqdan aanu maanta halkan ku wareejinayno oo uu yidhi dadka jilicsan ee xarumaha dowliga ah ku jira ha loo qaybiyo xoolo nool oo madaxweynuhu ugu talagalay lix xarumood oo kala duwan oo ku yaala magaalada aad iyo aad ba runtii madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba aanu uga mahad celinaynaa deeqdaas soo gaadhay deeq adhi ah oo toban neef ah oo ayna soo gaadhsiiyeen maamulka iyo wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli iyo Barasaabka deeqdaasi oo magaranaysaayay uu noogu soo deeqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waanu ka gudoonay madaxdana soo gaadhsiisay isagana waan u ducaynaynaa guuleed Cali Ibraahim Kacse Sab TV Gebiley.